jirweyne lagu taageerayay xukuumadda Soomaaliland iyo xisbiga kulmiye ayaa dadweynaha deegaanka shan shacab ee halkaas ku soo gabagabeeyeen shirweynahan ayay ka qayb galeen salaadeen uqaal siyaasiyeen iyo waxgaradka deegaankaasi waxana si mugla loogu taageeray xukuumadda madaxweyne Siilaanyo iyo xisbiga kulmiye iyagoo dhamaan waxgaradka iyo mas'uuliyiinta halkaas ka hadashay ay si weyn u bogaadiyeen madaxweynaha Soomaaliland xukuumadiisa iyo xisbigiisa kulmiye iyagoo si gaar ah u amaanay wasiirka wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliland Cali Xasan Maxamed Cali Marraxaan oo ay ku amaaneen waxqabadkii uu ku suntanaa waqtigii uu xildhibaanka ahaa iyagoo madaxweynahana ku bogaadiyay tallaabada uu wasiirka kaga dhigay Cali Marraxaan oo qaal salaadeen xildhibaano haween iyo waxgaradkii kala duwanaa halkaasii ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo madaxweynaha iyaga waxaanu ku soo dhaweynaa gacmo furan iyo qalbi furan iyo labada gacmoodo furan ayaanu ku soo dhaweynaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aanu soo dhaweynaa wasiirka iyaga Cali Marraxaan haddii aanu nahay degmada shan shacade waxaanu taageersanahay xisbiga kulmiye waxaanu taageersanahay Axmed Maxamed Siilaanyo waxaanu taageersanahay golaha dhexe waxaanu taageersanahay codkii ay u qaadeen Muuse Biixi Cabdi intaba waanu taageersanahay wasiirka Cali Marraxaan waxaanu ku taageersanahay waxqabadkii uu noo qabtay wuxuu noo qabtay saldhigga uu isaga sameeyey booliskii buu keenay wuxuu keenay gaadhigii buu keenay wuxuu noo sameeyey xanaanadii wuxuu noo sameeyey dayrkii iskuulka ninna waxa uu qabtay lama dafiri karo waxaanu taageeraynaa wixii ka tirsan xusbiga kulmiye oo dhan baanu taageeraynaa oo taageersanahay xusbiga kulmiye baanu taageersanahay awalaana kuwii taageersanaa baanu nahay degmada shan shacade anigoo ku hadlaya afkooda waxaan caddaynayaa taageerana aanu muujinaynaa xisbul xaakimka musharaxiisu yahay Muuse Biixi Cabdi halka waxaan ka salaamayaa dawladda sharafta leh iyo magaalada shan shacade Cali Marraxaan baan u hambalyeynaynaa ee deegaanka wax badan u qabtay baan u hambalyeynaynaa waxaanu ka sugeynaa wixii uu dambe uu noo qabtana waanu ka sugeynaa waxaan halkan ka salaamayaa xusbiga kulmiye madaxweyne Axmed Maxamed Siinaayo Muuse Biixi Cabdi Cabdiraxmaan Saylici waxa la yidhi Soomaalidu waxay tiri hageela ku tidhaha ciidada hore cidaadagii cidma kulahayd dagaalka shirka ka soo baxay hadii aanu guud marro oo yarta taabanno inuu isku xukumaa diinta Islaamka baa ka koowahay in wixii wax inagu la aynu xooda siino inaynu deegaanka aynu la noolahay ee deriska aynu wanaag kula noolaano in la ilaaliyo deegaanka qodobada ugu muhiimsan ee ka soo baxay kuwaas ay ahaayeen waxqabadkiisa marka aad ka soo qaadan magaalada shashacade oo magaaladu balaanada goor habeenu soo maray wafti isagoo wata wuxuu yidhi maxaa u baahday reer shashacade wixii aynu baahnayn maalintii uu argeysa tagay maalintii xigtay ayaa laynoo yimid oo laynoo qabtay wax ka mid a dayrka imika aynu dhex fadhino waxaanu ku soo dhaweynaynaa gurigayagii waa gurigaagii waxaanu ku soo dhaweynaynaa intii aanu madaxweynaha hadda gacanta talada ku haya aanu ku soo dhaweynay ayaanu ku soo dhaweynaynaa waxaad naga helaysaa musharax intii Axmed Siilaanyo uu naga helay iyo in ka badanta Mustafa Cismaan magaalo telefishinka qaranka Soomaaliland magaalada Burco